hagololeynta anigu guurka aad baan u jeclahay ilaa saddex goorna waan guursaday dadkana aad baan ugu tirtirsiyaa waraabaa la yidhi waraabow goormay ku ahaatay adduunyadu goormay isugu kaa toostay wuxuu yidhi mud geel ha laygu heeriyeeyo mud geel ha laygu heeriyeeyo naftaa naf isaga rool miyaad aragta mud geel baa karbaash looga dhigayaa mud geel ha laygu heeriyeeyo kurusna ha laygu haameeyo kuruskii oo qabcada ah ha lay saaro ma dharaarina ha laygu hoggaamiyo raqna ha layga sii wado midna ha laygu sii wado naftaasi siduu dantiisa uga arrimiyey soo arki maysid meel uusigeedu ha ka ura meel saahood ha lagaaga sii shita meel ha lagaala soo hadla meel la sii hadal sidaasu bahalka bilicdiisna ayay Likey.